ala maxamed halkan waxa jooga oo ka hadlayna hadaan nahay beesha xibtire een jaamacadda amuud ninka haysta leena saleeban saleeban awr leenaho professor saleeban awr ninka leena meeshan dawladda haysta dhulki dawladda haysta ayaanu ka hadlayna kaasoo dhib ku haya ummada beesha degan ee ugu yimiday hadday beer lahaayeenna wuxuu dabcayn ka wada qaato hadday bar lahaayeenna inuu ka wada qaato beerta ninkaasi leeyahay beerta ninkaasi leeyahay intaa leegyahay oo askari yahay ee waa aabihi lahaa ee uu sharciga haysto boqol sannood ku dhow ayuu leeyahay anaale kuwo kaloo lamid ah iyo iyaguna sidaa u cabarayo uu leeyahay anaale waa qaadanaya uu leeyahay shalay baabuu yimid meesha ninka dadka dhacaya dadkii dhulka ku dhashay dhacayahay waxaan leenahay wax alla waxa ka yimaada ninkaasi saleeban la yidhaha isagaa ka mas-uul waxay ka dhaca halkaa isagaa ka mas-uulo dadka ku qaadanaya intaasoo ergaal loola tegay intaasoo maxay aan ula tegnay wax alaala wuxuu aqbalayaa ma jirto dee malaha dowladdan meesha ka dhisanaa kani wax malaha shirkad buu leeyahaan leehay anugu waa dowladdu dadweynaha wakiil ka tahay oo ka mas-uul tahay waxaan leenahay dadka laga qabta ninkan hadday meesha dowlad jirtana ha ka qabata dowladu dadka ninkan ayaan leenahay anagu waxa weeye waa dulun buu ku socdaa sharcigii ma shaqeynaya dowladdu ay dowladdu ay siisay dadkani ma shaqeynaya saleeban baa loo soo xidhaya dadkii jeel bay ku jiraan farayaha socdood waar wax shaqeynaya maaha qabiiladuna way isku dhacayaan waxa meeshaa ninkaa saleeban dusha isagaa ku qaadanaya wuxuu ka dhaca dhulkaa annaguun maahay waa beelo kaloo kalaa jira reero kaloo badan baa jira oo sidaa u dhibar oo sidaa unuga qaatiyaan joogaa jira waana soo raaci doonaa haddii ilaa idhaa waqti ka dambe laakiin maanta anagu waxaan u hadlaynaa beelaha xibjirayaan ka hadlaynaa oo dhammaan u dhahnay odayaashoodii waxa weeye anugu waxaan hayaa kafaar axmed socike waxaan leeyahay ninkaa dadka haddaan laga qabanin meesha wax kale ka dhici doona ha laga qabtaa lee dowladu dadka ka qabata ninkaa waa nin daalima oo dadka dhacaya weeye ummadda masaakiinta ha laga qabtaan leenahay haddii kale qabiil ahaan dee qabiil ahaan baa laysku dhicay qabiil ahaan baa laysku dhicay baan leeyahay anugu waxaan leeyahy dowladdu ha soo gasho ha farageliso meesha ha farageliso an leeha ha soo gasho oo ha aragto waraaqihii baa la diidanyay sharcigii baa la diidanyay wax walba waa la diidanyay xaggee loo kacaya markaa dowladdu ha farageliso an leeha ninka jaamacadda haystii dadkan iyo ummaddana u haysto asalaamu calaykum anigu dhibanaha beerta ninkaasi ka dhacaya baana beertaasi waa beer raagaaya waa beer muddo fara badan jirtay milkeedihii bay leedahay milkeedihii imika waa la hayaa boqol ergaan u diray jaamacadda markuu sheegtay uu yihi waa dhulka jaamacadda uu ku been abuuranayaa dhul jaamacadi leedahay maaha waa beer aan leeyahay doox dhan baa noo dhexeeyo oo dooxa qoorgaabeed leeg baa jaamacadda noo dhexeeyay xaggii camuudeed bay u tallaabsan tahay iyo jaamacaddu isha cobasha iyo xagga qarka galbeedka beertay buu ka tahay been abuur buu ku dhacayaa iyo baawar ayuu igu dhacayaa ninkaasi wax alla wuxuu aqbalayaana ma jiro nidaam shaqaynayo oo dowladeedna cabashooyin fara badan baan qoray dowladdiiyo xukuumaddaanu qoray wax shaqaynaya male beenta saleebaan baa shaqaynaysa beenta saleebaan ayaa runtayadii baabiisay oo shaqaynaysa shahaadadii beertuna waataa mulkiyadeedii wataa ha layga qabtaan ninkaaleehay xoogga dalka ayaan ahay ciidanka somalilan baan ahay da'daasaan ahay sideetan jirkaas ugu dhacayaa waxaan doonayaa in layga qabto saraakiisha ciidamada iyo jaranada ciidamada nin ciidanka qaranka ah haddaan ahay inay gurmadii sameeyaan oo meeshaa hubiyaan ayaan doonaya sidaasaan doonaya waxaan leenahay ani aaqil cismaan si arag baa la yidhaa waxaan leenahay haddaan duqaydaysiin nahay oon aaqiliintii nahay ninkaa saleeban masaa'ibtu waay hurudaa ninkii toosiya unbayse ku dhacdaa allaha ku ridaan leenahay waxaan leenahay sideetan jirkaa walaalka a ee muslimka miskiinka ee ilaa sidii dowladda ugu jira dulmi buu ku dhacaya iskumaba dhow halkuu sheeganaya beertiisu dowladda iyo dadkuba way og yihiin sideetan jirka iskuba taariikh maah dhowaan unbuu soo galay isagu intaa somalilan way ka horeysaa baan leenaa anagu waxaan leenaa miskiinka ninkaasi waa dalbalaarsi waa gardarro cad oo badheera waxaan leenahay de dowladdu wax ka qaban weydo dee waxaa ka yimaada saleeban baa ka kow ah asalaamu calaykum waraxmatullah bismi illaahi raxmaan raxiim
sida uqaashi horeba sheegtay waxaan ku darayaa askari dawladeed weeyaan muddo badan aad buu cabanayay uu soo celcelinayay hadalka annagu waa nin ciidan qaran oo waxaan lahayn maxaan ku dhahdaa dee dawlad u shaqeeyo oo dad ma faragelin karayo qabiilnimo noogu soo baxsatay maanta kolkii lagu qaawiyey ee laga dulqaatay wixii sii yaraa oon uga hadlaynaa maantana heegan ugu nahay dibna aanan uga noqonayn waxaanan ogeysiinaynaa hay-adaha ay qusayso in si qiimaysan looga jawaabo oo deg dega haddii kale wixii masaa'ibba meesha u ka dhaqaysa gaunbaa ka mas-uula waxa weeyaan aniga magacayga waxaan idhaha cumar abdahir allaale waxaanan ka hadlaynaa beerta uu leeyahay nageeye kaahiyo xareed oo ah qarkan sokee isha cumusha qarkiisa sokee galbeed ka soo xigta camuudina waxay tahay annagu meeshaan ku dhalanay camuudina waxa weeyaan isha cumushaba ma dhaweeya dhowr kilomitir baa u dhexeeya magaca oo ku dhacayaana waxa weeyaan magac jaamacadeed jaamacaddana ilaa ingiriiskii sooreyaal ba iska lahay dowladdaale isagu ma laha waa weyaan mar isagu maaragtay wuxuu ku dhacayaana waxa weeyaan jaamacaddii baa meeshan le waa la yidhaha anagu waxba hadal badin mayno odayaasha horaa sheegay waxaan dib uga laabanayna maaha gacmaha ayaan iskula tegi doonaa haddii la yidhaahdo haddii aad naga qaban weydan oy dowladda hay-ada khuseysa naga qaban waayaan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu kaahi waxaan ka nahayaa odaygaa nageeye kaahi xareed oo beertaa kule dooxaa isha cubasha beertaas oo ku damcay ninka la yidhaahda saleemaan cawar oo ka mas-uula jaamacadda camuud jaamacadda camuud waa la yaqaanaa waxay tahay dadweynahaale isagu male mas-uul buu ka yahay mas-uul buu ka yahay isagu male ee mas-uul buu ka yahay wuu ku qaraabsanayaa sidii awrkii midgaanka galatadu kaxaysanaysay ayuu ku qaraabsanayaa saleebaan meesha haddii wax laga qaban waayo si deg dega muddo 7 sannadood waxaan ku maqnaa dalka etoobiya qayla dhaan baan ku imid oday adeerkay weey waxaan ku imid haddii wax laga qaban waa dhimashaan ka ogolahay taaka ugama ogoli wax taaka la yidhaahda ugama ogoli jaamac sharci baan u haystaa bal kolkuu beertayda qaata dee saleebaan bal inuu nabad ku seexday isla magaalada boorama yaa isagay u taallaa assalaamu calaykum nageeya la yidhaahdaa odaygaa 90 jirkii waa aabbahay oo waalidkay jaamacaddu waa taan lahayn halkay ku taallana waa la yaqaanaa ninkaasi waa dulmi qaawan oo boobahoo dhaca dowladda ay qusayso maayirka barasaabka guddoomiyaha gobolka wasaaradda beeraha mataqaana howlaha guud wasiirka waxbarashada intaba waxaan si gaaban iyo si dheer ugu gudbinayaa inay naga qabato dulmigaa qaawan ee boobka hadday intaa kasagoo waxba ka suurageli waayaan dhimashaan ka ogol lahay walaa askari aan joogayn walaa saleebaan baanan hoobaanta ka guranayn jaamacadda camuud ummaddaale waa meeshaan wax u barannay dhimashaan ka xignaa dowladda hay-adaha ay qusayso waxaan leenahay si deg dega ha loo soo farageliya assalaamu calaykum waraxmatullah aniga waxaa la yidhaa cabdi daheeye aqliilahan nahay anagu annagu aqliinta ma nihine aqliilahaa nahay aqliilaha loo sheegayo ee qabsada la leeyahay baa nahay dadka ama qabta ama wuxuu doonaya waxaan leeyahay beerta nageeye kaahiyo xareed waxay ka mid tahay camuud ayay ka mid tahay beesha camuud bay ka mid tahay waxay ku taallaa laagta isha cubasha la yidhaaho galbeed bay ka tahay 5 kilomitir bay camuud u jirtaa jaamacaddu 5 kilomitir kama yare intaay u jirtay dee waa fidma waxaa ugu yimiday fidmadaasina waxaan u aragnaa in saleebaan cawar fidmo badan hau ka soo teliyey annagu dadka reer booramaan nahay dhegaystayaashaan nahay dadka micnaha ka taliya etoobiya wixii ka dhacana tega
Soomaaliland waxay joogana ka taliyaan ee odayaasha agaar weyne fidmu kulahaa oo qayb ka ahaa wixii ka dhacay harawo wixii ka dhacay Baaro Cabdalli iyo Makeel Dheere qayb kulahaa waa nin madaxa waa nin loo dib dhigayo haj daayan leen oo ka baxo faraha kala baxo ta kala waxaan u sheegayaa gobolka awdal jaamacadda isaga dhisay Lancaster dhuxusha islaanta keenta iyo naagta seeracaana keenta waxa u saaran personal baa loo saaray nolol baa loo saaray wadanka lagu dhisay dhalinyarada lagu dhisay uu duminayaaban leh waxaan leeyahay faraha kala baxo wasaaradda waxbarashada waxaan sheegayaa ta beeraha waxaan sheegayaa ta arrimaha gudaha waxaan sheegayaa in ay soo faragelisay arrinkaas oo ay hubsato inay hubsataan doonin aragto ciidanka meesha la geeyayna waa ciidan fahmiyaan leeyahay waa ciidan magacaysan baan leeyahay si degdeg ah looga qaado dowladdu ha uga qaadayaa inay dadka isku dhicin dadka ayaan la kicin baan leena dadka ayaan la kicin si degdeg ah loo arko ayaan leena wasalaamu calaykum waraxmatullah awqaashu ay soo tiri baan leenahay waxaan ahay beesha xeeb jire ninka miskiinka ah ee qarankii dowladda ah waanu naqaanaa inuu leeyahay beerta isha cobasha galbeed ka soo xigta hay-adda u sarreysa waxbarashada Soomaaliland iyo ilaa Afrikaba ku magacaaban inay waxbarashada faa'iido dalka soo gelisabay ahayd inay dhac iyo boob ay masaakiinta ku sameeyso ma ahayn waxaanse aragnay annaga uun maahina in badan baa meesha cabashooyin ummadaba ah yaa ka jira dhacaan anagu adkaysan mayno kulkii hore dowlad qaranka uu yahay iyaan ku eegaynay ibika wayna soo gaadhay faraha ka laaban mayno dheregiiba hayn waaye baan leenahay saleebaan cawar wuxuu laaqayaba lala laaqi waxaan sheegaynaa hay-adaha dowladda midabkay doonta ahaad nabadgelyada in lagu wada dadaalo ninkaana laga qabto ummad wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh bismillaahir rahmaanir rahiim anoo ah Cumar Muumin kaahiye waxaan ka hadlayaa sida anigu wax i haray ma jiro laakiin sida u qaasha iyo odayaashu ay harab u soo mareen adeerkii ruma ee aabahay la dhashay weeyaan ninka intii aan dib uga la harab uga laabanay een harab u eegnay een nabada u dhawray dib uma dhawri karayno dib uma dhawri karayno ee faraha hay'adda wasaaradda beeraha wasaaradda gaashaandhiga wasaaradda hawlaha guud waxa ka qabtaan leenahay arrinkaas